رئيس الوزراء إثيوبيا يا ديارين يا بدل كيما دحوينها دولة ديغان كاسومالي دا مصطفى عكتر كاسي اوسي عاد غنف كوغو لفتاي هشيسكي ابي احمد يوم سبيحي عبدي اي كوودا غالين مغالدا اديس ابابا اي حارونتا ودن كاسي وحنا مدوين كي ودن بيسي سي حمانا اي حليل كاودا حايا جيجيها ايو سيدا اوكالي دولة دلحي إثيوبيا هدوا محاي تاي سببها او مصطفى عكتر وقعقا جيدي هشيسكي اي ودا غالين سومالي لان ايو إثيوبيا maxay ku ogaan karnaa shakhsiga lagu bedelayo ee madaxweynaha ka noqon doona dawlad deegaanka Soomaalida warbixinteenna ayay ku soo koobaynaa tan iyo markii bishii koobaad 2024 ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya heshiiska taariikhiga ayaa madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu arintaasi ka gaabsaday waxana uu ka muujiyay cagajiid iyo saluug iyadoo dawladda dhexe ee Itoobiya ay cadaad isku saartay muddo laba wiil ka dib ah inuu soo dhaweeyo heshiiskaasi inkastoo aanu lahayn Mustafa Akhtar awood uu wax kaga bedelo xiriirka cusub ee uu bilaabmay Addis Ababa iyo Hargeysa waxa uu ku dadaalay intii uu kari karayay inuu heshiiskaasi ka gaabsado oo aanu haba yaraatee ka hadlin ilaa ay cadaad is lagu saaray ilaa wareedyo hoose ayaa sheegaya tan inay ka dambeyso madaxda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo ay xiriir hoose leeyihiin waxaan ay madaxda iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ku dhiirigeliyeen hab diblomaasiyadeed oo dawladda Itoobiya ka qarsoon inuu la shaqeeyo hase yeeshee arintaasi ayaa waqtigan haadirka ah socon weeyday oo uu fahan weyn ka qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ilaa wareediyada ayaa intaasii ku daraaya labadii sanadood ee ugu dambeeyay baa in aan xiriirkoodu wanaagsanayn Addis Ababa iyo Jigjiga madaxweyne Akhtar ayaana waxa uu ku kacayay falal ay ka soo horjeedo dawladda dhexe ee Itoobiya taasii oo aan raali ka ahayn waxana ku ka ahaa taageerada qalalaasihii laascaanood iyo khalkhalgelinta nabadgelyada Soomaaliland oo uu ku dadaalay shakhsigani dadka ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland oo ay jigjigii u noqotay sanadihii ugu dambeeyay hoy waxa intaasii dheeray taakulo xoogan oo isla garab taagay xulufada bariga Sool iyo Huwanti ciidanka Soomaaliland la diriraysay Mustafa Akhtar ayaa tan iyo 2018kii markii uu xilka qabtay cabaatin xoogan laga muujinaya dhinaca dawlad deegaanka Soomaalida waxana kor u kacay ku yimid musuqmaasuqa iyo wax istaba marinta taasi oo si weyn loogu dhaliilayo in hanti badan la luunsaday intii uu xilka hayay madaxweynaha kan gobolka Soomaalida ee Itoobiya maamula hase yeeshee markan Akhtar ayaa la diyaariyay sida ila wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen bedelkiisi taasi oo la doonayo in dhawaan si rasmi ah uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya xilka qaadis ugu sameeyo maadaama uu laga soo magacaabo magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah waddankaasi madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inkastoo Akhtar si daahfuran loogu eedeynayay dhowr qodob oo nabadgelyo darro iyo fadqalala ah ayaa markan waxa uu soo raacay kacagajiidka heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya oo ay labada dhinacba u arkaan guul taariikhi ah oo ay ka gaareen geeska saameynta ay madaxda Soomaaliya ku leedahay Mustafa Akhtar ayaana keenaysa markan in bedel lagu sameeyo ilaa wareediyo hoose ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaana sheegaya in lagu bedeli doono shakhsi ka soo jeeda deegaan hoosaadka madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa hadii xilka laga qaado madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida 6 sanadood ee ugu dambeeyay ka soo arriminayay waxay waa dhigan tahay kalsoonida labada wadan oo si weyn kor ugu sii kacday maadaama oo ay daris yihiin Soomaaliland iyo Itoobiya iyo heshiiskan taariikhiga ah oo aanay Soomaaliya ogaan karin dhaqdhaqaaqyadiisa iyo meesha uu marayo maadaama si weyn looga shakisan yahay madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu si taaka taaka ah ula socodsiinayo madaxda filla Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliland iyo wadaan dawladda Itoobiya